waxaan maqli jiray kadar oo dibi dhal oo loola jeedo xaalka maanta meesha uu marayo. Xaafadda Islii waxaa kusoo badanaya amni darro, tuugo yaa mataqaana aada ugu soo badanayso. Waxaan wada ogeyn habeen dhaweed in wiil yaroo Soomaaliyeed ganacsada ah in lagu dhex diray xaafadda. Waxaan wada ognahay inay soo baxeen rag hubaysan oo mootooyin wato, kuwaasi oo dadka dhacayo. Haddaba maanta maxaynoo cusub? Muuqaalkan hadda aada daawanaysaan yaa ka mid ah muuqaalada hadda mataqanaya cusub. Habeennimadii xalay, nimankii tuugadaha waxa ay galeen guri Turkish baa la yiraahdaa, shashabon mataqana ayuu ku yaalaa, markii taarka la dhaafo wadada First Avenue iyo mataqana ayuu saarayaan gurigaas isaga. Kolley dad badan oo reer Nairobi way garanayaan. Gurigaasi qaybna waa ganacsi hoos, qaybna mataqana waa deegaan. Habeennimadii xalay saddexdaas nin haddaad arkaysaan ee mootada saaran, midna uu yahay darawalka, labana mataqana ay yihiin kuwii mataqana wax dhacay yaa guriga soo galay. Waxa ay sameynayeen waxaada muuqaalka idinkaga muuqda ee ah in intay soo galeen ay mataqana dadkii meesha marayay kala yaacba meesha mataqana ayaa ka dhacday in mataqana ay baaranayeen hallwayga dadkii muddada caadiga marayay guri dhexdiisi iyo ku ceersanayeen. Hadday aboodi lahaayeenna gudahii mataqana dad u sii geli lahaayeen. Hadda xaalku waxa u maraya in guryaha la isugu soo galo. Waxaan la soconnay in bannaanka markii aada joogto ay nimankan ee dadka weerarka ay ku ahaayeen dhalinyarada iyo qof kasta ay arkaanba ay ka qaadanayeen telefoon, lacag, sharci, wax walbood haysato. Inayoo saxiibanhaya wuxuu yidhi habeen dhaweed, yaan xalay Facebook ku arkay isagoo soo galinaya qoraal oo leh 48 saacadood yaan ka maqnaa muxuu ahaa hawada, wuuna ula jeeday inay nimankaasi mataqana meel cidlaah intay ka heleen 11:00 galabnimo ay wax allay wax u wata inay ka qaateen ay gacan mariyeen, laakiin ilaahay ka badbaadiyey oo isaga mataqana aysan waxba u yeelin. Nimankan waa niman hubaysan, bistooladay wataan, bistooladaasaa mataqana lagu saarayaa oo lagaga qaadayaa wixii mataqanay aada wadato dhan bay mataqana kaa qaadanayaan. Amniga xaafadda maalmahan habacsanaan aada u xooggan baa laga dareemayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii cabsi aada u xooggan baa soo food saartay, taasi oon ula jeedno in inan yar oo dhalinyar oo ganacsada ah ee hor naxariistee in lagu dhex dilay maalin dhaweed. Haddana ay weli nimanka sii wadaan. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan waxaa la leeyahay raggan hadda mootada saaran ee hadda guriga gelayo inay ahaayeen nimankii mataqana wiilka dilay. Rag marka ayadee mataqana arkay yaa waxay leeyihiin hadda nimankan waxa sameynayna waa iyaga. Marka waa rag soo shaqo tagay weeye, una soo shaqo tagay xaafadda in mataqana amniga khalkhal ay geliyaan inay ka shaqeystaan. Haddaba laamaha amniga wadada kaliya ugu fudud oo ay qaadi karaan way ogyihiin, iyaga laftooda kulley wado way qaadeen muxuu ahaa tallaabooyin. Waxaa weeye taleefanada ay urursanayaan xilligan hadda la joogo, haddii qof taleefan kaa qaato way fududdahay mataqana qofkaas isaga sida lagu helo, aad fududdahay. Waa haddii laamaha amniga ay sax ka tahay, waa haddii laamaha amniga ay kaa saacideynayaan arrinta iyada ah in si fudud qofkaas isaga mataqana loo soo qabto, cadaaladda mataqana loo keeno. Raggan iyaga ah waxa ay keeneen cabsi fara badan xaafadda ay ku abuureen, walwal iyo walbahaar fara badan, dil bay geysteen, dhac bay geysanayaan. Indhaha lagama fiirsan karo. Waxaa ka sii daran iyagoo wax dhacaya markii aad tiraahdaa la yidhi tuug tuug, haddii aad dhahdana way ku dilayaan. Inankii habeen dhaweed la dilay waxaa lay sheegay inuu ahaa in yar iska aalamiinteenayay oo meel bannaan mataqana iska socday, isaga iyo wiil kale la socday, way qabteen. Markay qabteen wiilkii kale lacag 10,000 oo shilin Kenya oo dhigmata $100 iyo taleefan mataqana ay ka qaateen. Isaga marka wuu orday, wuxuuna yidhi tuug tuug ama mizi mizi, nimba si u yaqaan luqadda dalkan. Taasi waxay sababtay markay mooto ka daba qaataan inay mataqana wiilkii inay dilaan. Markay xabad ku dhacdo uu booday iyo ka daba ordeen way dhaawac tireen baa lagu yidhi. Marka waa nasiib darro aada u weyn wey. Xilliyadan oo kale markii lagu jiro oo xilliyada doorashadana inta badan arrimahan oo kale mataqana way dhacdaan.
لكن إنك السوبر باور من لهندرني صوماليات أو مديكو هبيسن أو ذاك ما تغني دوات آد أفر بدل ما تغني السمنشري نمان كاس يجي إيه أمن الدرة آد وهم ما تغني كهين يجي لفتو الحفظة حساء هاتة ولا جن بض جلاي ما كدم بق مركي ما تغني إلهي أو كاني خلق صوماليات أو أسكر أه أو تفحيتي إني دب السعوديان أمنجي كلا دم بنتي حافظة أمنجي كلا دم بنتي حافظة إني دب السعوديان هذا مرك حالكو هذا فرها وقبح هدي مر بقولي هالسكوس وقلي حالكو أدقه وحن دوني إن سلي بيزنس كوميونيتي إني أهريمها ما تغنى إيه كهلا هدي كلا ما تغنى جناسجا مالن كبا ما تغنى سكوس وقلي جناسجا مالن كي يا لسكوس وقلي واحد دي أريتن إياه ده حدا وحلاق قبم وايو حافظوا دورك السنة قدام بيجي عندي كرنو إلى أفر سنة قدام بيسي وحكنا لون سي أمني برواقع يبرارة يكلا دمبن وهبين كي حلقة دون تأسعوني سي ماشا دون ترى ما تغنى آدي سي أدوغ واحد دون طول العق يوحد دون طول تليفون أدوغ وطو لكن رقن إياه وها أي دوريا إن أمن جاسية برواقع أي هستان دتك الصوماليات يدتك اللنول إن أي خلخل أي جليان إن أي خلخل جليان أمن جودة يوم تغنى أسرة تفحيتين أين الدوريا لكن س وحلا جي لي ماهن وحلا جي لي ماها وايو حافظ الصومالية ما تغنى يدكت أمن جد إياه كمسؤول أسكر بدن الصومالية ما تغنى إياه شرتة أو ما تغنى الشقيسة oo arrimahan iyaga marna aan ka yeelay ma taqanay in xafadoodi iyo dulki iyaga ay lahaayeen in amnigiisi khalkhal la galiyo in shacabku lagu awuro muxuuha cabsi suurta galmaha lama haamanka kullay shaqooyinkooda ma taqanay way qabsanayaan ragga iyaga ah ee dhibaatooyinka geysanaya dadka guriga u soo galiyana mar dhaw wala soo qaban cadaaladan la keenay laakiin waa in aan si wada jir ah ula shaqeyno laamaha amniga kana caawino sidii iyaga laftooda ma taqanay dadka iyaga ah iyo baaki duu heli kara si uu heli karaan waxa weeye hadii adiga taleefan ay ka qaateen wax la mide laamaha amniga u tag u geey taleefanka laga qaatay baaki sirna numberkiisi hal raadiyo nimanka iyaga sidoo dhaqsaha baa markay walu soo qabanaya dibkooda iyo wixii ay wadeen waa laga raysanaya hadii ay baydo kulli arintan iyadana ma farax gelinayso in aan ka soo hadalno laakiin waa wax jiro dhacdad dhacday oo taagan way شيء هذا أود عنا ومهم إن لقفل عديو قد ما سنتين.